bsmillahi raxmaani iraxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan idiinsoo gudbinaynaa muuqaal aan kaga hadlayno daawo cudur walba ka hortegeeda loo isticmaali karo waa daawo cudur walba ka hortegayso marba haddii aad soo gashay muuqaalkan oo ciwaanka bannaanka markaad soo akhrisay kadib aad soo gashay halkaan aana go'aansatay in aad muuqaalkan daawato si aad wax uga faa'ido waxaan ogaaday in aad tahay ruux ku dadaalayo caafimaadkiisa haddaba si aad uga faa'iddo muuqaalkan waa inaad nala daawataa bilowga ilaa iyo dhammaadka waxaan halkan idinkugu soo bandhigaynaa muuqaal aan kaga hadlayno daawo cudur walba kahortegeeda loo isticmaali karo sidaan la soconno waxaa jira cuduro badan oo dadka soomaalida ku dhaca cuduradaasi ayaa qaarkood waxay yihiin cuduro xunxun oo daawo lahayn cuduradaasi oo inta badan aan daawo lahayn waxaa ka mid a dhiikarka sokorta gaaska laga <laughs> yaabe mararka qaar inay qofka ku sababaan dhimasho waxaa kaloo jira cuduro kale oo ay soomaalida u badan tahay oo ayagana daawo leh inta badanna dadka ku dhaca gobolkay doonaan ha joogeen ama meeshay doonaenba ha ku noolaadeen waxaa ka mid ah malaariyada tayfootka iyo limoniyada ama borokitada cuduradani waxay leeyihiin daawo laakiin inta badan dadka way ku dhacaan waxaa kaloo jira cudurro kale oo dadka aad ay ugu cabsoodaan soomaalida uoma badno laakiin dadka qaarkood mararka qaarkood waa ay ku dhacaan inkastoo sannadahan dambe ay soo badanayaan waxaa ka mid a kansarka iyo eedhiska haddaba cuduradaas dhammaantood iyo cudur kasta aad ka cabsanayso waxauu leeyahay koortag ayuu leeyahay koortaggaasi oo ah koortag debiic ah markii dadka lagu yiraahdo waxaa jira daawo kahortag ah qofka waxaa maskaiisoo gelysa inuu daawofrms kasoo iibsanyo ama meelwbalagu gadotagayo aawokasoo ibsayo daawadan ma ahan daawo kugu fadhiisalacag caadiyan qofka habnololeedkiisa raashinka cunayo iyo sida uunoolyahay hadii uu kontrolo cudurada oo dhan kma dhaccudurkalouwaiwaeynliookale waxaasoo dhan cudurada waxaa muhiim ah inaan is weydiino maxaa sababa qofka muxuu ay kugu dhacaan sidee bu qofka uu cuduradaasoo dhan uugu hortegi karaa cudurada gudaha ku dhaca caloosha sambabada keliyaha feeraha beerka intaas oo gudaha cudurada ku dhaca dhammaantood badanaa waxay sabab u noqoto caloosha ayaa sabab unoqoto qofka calooshiisa oo fadhisa waxaan arkay nin aan la kulmay oo cudur ku dhacay ninkaasi cudurkiisa waa la aqoon wahay intaasoo isbitaal ayuu tagey isbitaalle casri ayuu tagay oo daawoyn casri lagu daaweeyo cudurka daawooyin ayay u qoraan daawo ayay siiyaan daawadii mrkuusoo dhameeyo kadib cudurkiihalkiis ayuukasii socda adana mar kale sidoo kale cudurkiis wuu garan waaya markidambe asaga fikiray meel ayuu fadhiistay wuxuu ogaaday cudurkiisa inu tahay aloosaoacaloosha oo fadhiso intahay ayuugaaa ninkaas wuxuu bilaabay inuu biyacabo subaxdii markuu waaga baryo inuu biyacabo subaxdii biyaha lacabaa dhaqaatiir badan ayaa noo sheegtay dadka caafimaadka ku takhasusay dhammaantood waa ay ka hadleen subaxii biyaha lacabo soomaalida inta badan ma isticmaalaan ugu yaraan saddex galaas oo biyo ah inay cabto intaan raashinka cunin ayaa wanaagsan taas waxay bilaabaysaa calooshaada inay socoto raashin kasta oo dib ah ka cunta oo caloosha ay ku socoto waxaa kaloo wanaagsan raashinka inaad micnaha koontroosho raashinkaada oo aad cunto raashin caloosha socodsiinayo raashinkaada in uu ahaado raashin caloosha socodsiiyo taasi waxay saalaysaa cudurada gudaha bini aadmiga ugu dhaco sida keliyaha beerka ee wadnaha cuduradaasoo dhan inay kugu dhicin waxaa kaloo wanaagsan nadaafadda inaad ku dadaasho dad badanaa waxaan qabnaa ayay ku leeyihiin tayfod ama tifo cudurkan tayfoodka waxaa sababa nadaafad la-aan qofka haddii uu nadaafada uu ku dadaalo dhaqhaatiirta waxay leeyihiin qofka hadduu tayfod ku dhaco waa qof xaar cuna aa qof walbo tayfod qabo xaar ayuu cuno xaarkaas biyaha kuusoo maro raashinka kuusoo maro ama meesho doonaa kuusoo maro marka lagama yaabo qof walbawuuusleeyahay goorme xaar cunto laakiin qof walba tayfod qabahogaa inuu arun marka tayfodka si uu kugu dhicin waa inaad nadaafada ku dadaasha gacmaha iska dhaqdaa marwalba oo raashin aad cunayso markaad cunto kadibna gacmaha iska dhaqdaa mar kasta oad saaroto waa in gamaiska dhaqda intaa musqushogelin kahor waainaa gamaaiska dhaqdaa marka waxyaabaha cudurada looga hortagayo waxaa kamid a gacmaha in layska dhaqo sidoo kale cudurka sonkartooo kale iyo cudurka dhiikarkoo kale waa cuduro dhaxal lagu kala qaado dhaqhaatiirta waxay leeyihiin haddii qofka aabihiis walaalkiis ama dadkii ka horreeyay ay qabi jireen waxaa laga yaabaa asagane inuu cudurkii uu sidaasoo kale uuugu dhaco sidee cuduradaas uga hortegi kartaa inaysan kuga dhicin waa inaad samaysaa jir dhis jimicsi inaad sameysa dadka badanaa jir dhis ma sameeyaan waaigii hore waxaa la dhici jiray qofka afartan sana hadii u kayariyaha sankor kuma dhacdo dhiikar kuma dhacdo laakiin hadda waxaa la arkayaa ilmo yaryar oo shan jir ah ama ka yar oo sankor ku dhacday ama ku dhacday dhiikar ku dhacday maxaa ku riday sonkor maxaa ilmaha yaryarkaa ku riday waxaa waaye waxay isticmaaleen raashin raashin oyo daawooyinka la isticmaalayo taasaa ugu wacan inay ilmaha ku dhacdo marka si adig a gahor tagto waa inaad jimicsisameysa waa inaadsonkortaada kontaroosha waa inaad cusbadaada kontrooshaa haddii qofka raashin cusbo badan uu isticmaalo wuxuu ku dhow yahay in uu ku dhaco cudurka dhiikarka sidoo kale haddii uu sankor badan isticmaalo waxaa laga yaabaa in asagana ay sankor ku dhacdo marka si aad labadaba uga hortagto waa inaad jimicsi samaysaa socod aad samaysaa oo qofka dadka meelaha qabow joogo waxay ku dhowyihiin ayugu jiraan haddii ay soconeyn qabowna ay joogaan raashin badanay cunayan inay sokor ku dhacdo marka sidaas daraaddeed waa inaad dhididaa mar walba waxaa jira cuduro kale oo macnawiya oo qofka ruuxdiisa ku dhaca oo dadka badanaa soomaalida laga yaabe inay aaminsaneen cuduradaasi inuu qofka ku dhacayo waxaa ka mid ah cuduradaasi sixirka jiinka isha dad badan oo waxaa jira il ku dhacday oo is ogeyn inuu il qabo qofkii isma kontarolayo cuduro kale mar walba laga baarayo waxaa la leeyahy gaasu qabaa boggaa xanuunayo markii gaaska laga daaweeyo kama baxaayo si kastoo looga daaweeyo dibadda la geeyo meel kasta la geeyo maxaa yeelay cudurkan bogga ka xanuunayo waa il ma ahan habka loogu daaweeyey iyo habka loo maray maba ahaba cudur loo baahaye dad badan dadka sidoedaba waxaa ku heraarsan dad xaasidiin ah oo aan jecleen qofka horumarkiisa inuu wax qabsado rabin ayaa jiro dadkaas waxay waxay ku jiraan ehelkaagay ku jiri karaan walaalaha kula dhashay ku jiri karaan dadka jiiraankaaday kujiri ama deriskaaday ku jiri karaan marka mar walba waa inaad iska ilaalisaa

zinada ilaahay wuunaga reeba sidaas daraaddeed waa inuu iska ilaaliya wixii zinada u fududeynaya iyo wixi zino ku ridi karo waa inuu guurka badan u iska ilaaliya naagtan guurso iska fur tu kala guurso iska fur tu kala guurso adoo u aabayeelin guurka badan waxaa laga yaaba wa inuu edsku keeno maxaa yeelay guurka faraha badan ninka ragga ilaahay wuxuu u baneeyey afar xaas goorme afarxaas lagu baneeyey waa inaa markaa sharcigeeda iyo markaa ilaalinayso xaaska koobaad markaa guursato wixii oo sharci xaq ee kugu lehed markaa kasoo baxdo xaaskii labaad xaqeeda markaa ka bixi karto ayaa lagaa doonaya tii labaad inaad ku darto sidoo kale markaa tii labaadaad xaqeeda ka bixi karto ayaa agaadoona ti saddeaad inaa ku darto laakiin ma ahan guurka in tan la gursado oo laska furooo tukaldgulsk rtuardhuo uro habar waay gurso iska furo

ha ahaado dhikar ha ahaado sankor ha ahaado kansar ha ahaado cudur aan la aqoon hadda ka hor nin ayaa wuxuu ka yimid wadamada dibadaha markaas maraykana ayuu kayimid wuxuu doonay wadanka inuu yimaado u dhismo iyo waxyaab usameeyo markuu wadanka yimid dhismo ayuu bilaabay reerihiis ayaa degnaayeen oo faqri a waxba haysann cid masaakindad badanoo masaakiin qaraaba ahayeen dadkii oo dhan waxbama uusiin hantida ilahay soo siiye guri qurux badan oo aad u qurux badan ayu dhistay dadki o dhan waa isla fiiriyen gurig quruxda badan markii uu dhabaystiri rabo habeen habeenada kamid a ayaa cudur kusoo booday habeenkii marku seexday subixii wuxuu soo kacay xubnihiisa xubin kamid a saoo dhaqaajin karin waalaqaaday isbitaal lageeyey u caafimaadi waay mar ormmaryknlageeyey waa lagu daawen waayo jarmalka loo qaaday waa lagu daacudur waxaa ku dacay neerfaa ku dhaca waa laqaaday jinalageeyey waalagu daawen waay walasoo limrkdambe wadanloosoo celiy kadib ilaahay amarkiis wadankii haddana waa lagu daaweya qur-aan saar ha lagu sameeyalayidri marka dambe ila amariis qaxootigalage qaxootiga markaas uu ah ilahy daawadiis uu meesa u ka keeno niman qaxootiga wax ku daaweeyaan ayaa daaweeye qur-aan ay saareen daawooyin kalodagacmeed y kusameeyeen ayey markadambe ku daaweeyeen marka cudurada eenkaasoo kale aan la aqoon oo daawada aan lahayn oo magacyadood la aqoon sokorta waa la yaqaanaa dhikarka waa layaqaanaa gaaska waa layaqaanaa edisawyq kansarka waa layaqaanaa cudurada inkastoo ay daawo lahayn haddana waxaa jira cuduro magacyadoodaba aan la aqoon dhammaan cudur oo dhan magaciisa midkaa la aqoon daacuun ha ahado wuxuu doona ahdo sidee uga hortegi karaa muuqaalkan ujeedad aan ka lahay waa sidaas inaan ku sheego hadaad rabtid ama cudurka ha noqdo il ha noqdo jin ha noqdo sixir ha noqdo xataa ku dar kuwaas hadaa sidee uga hortegi karta oo caafimaadkaada taam au ilaalin karta waa laba shay oo keliya inaadsameyso habeenkii markaaseexanayso iyo subaxdii mrkaasookacd habeenkii markaad seexanayso maxaa lagaa rabaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo jideeyey qofka habeenkii markuu seexanayo suuratal ikhlaas suuratuul falaq iyo suuratuunnaas inuu gacmihiisa ku tufo madaxiisa uu soo mariyo jirkiisao dhan uu mariyo inta aan coorada iyo cagaha ka ahayn inuu wada mariyo saddex jeer uu saas sameeyo haddii saddex jeer aad samayso oo korkaado dhan aad mariso cudur oo dhan kuguma dhacayocudur oo dhan noc doonahaado

ilaahay jiradaas wuu kaa leexnay cudurada uxunkao dhan kugama dhacay marka suuratu ikhlaas saddex jeer inaa ahriso oo gacmaha a ku tufto jirkaagao dhan aa mariso waa kahortaga ugu weyn ee cuduradao dhan looga hortago mida kale waa inaa ilaaha barisa habeenkii markaas hurdo oo subax aa soo kacdo hadii ilaah kuwaafajiyo inaa salaatulel soo kacdo waa alxamdulilah hadii aad salaatuleyl usoo kacin oo salaad subax waqtigeeda soo kado intaasalaasuba la dukan koor iyo waqtiga soo kacda labadhedooda waa inaa ila barisaa oo ilaaha a ka barisaa cudurada xuuna dhan ilguridin il sonkguriiil dgu ridin ilao nrguridin il d il cudur xun oo dhanlcudabaamyo cuduroo dhngma dac umahasantii daawashada muuqaalkan hadii aad muuqaalka ku qanacday fadlan sheergaray islamarkaasna lesar janalka sabskribe inoo saar si aad ula socoto barnaamijyada cajiibkaa idiinsoo wadno waa ku mahadsantihiin